Hormuud Cable TV وهيلك شعبك. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa casho sharaf ku maamusay wafdi ka socday wadanka Koonfur Afrika oo booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan casho sharafta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya wadamada Somaliland iyo Koonfur Afrika. Maxamed Kaahin Axmed wasiirka umuraha gudaha Somaliland ayaa ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyay. xusbiga kulmiye iyo xukuumadda Somaliland labaduba wafdiga walaalaheena ee ka socda xusbiga dalka South Africa xukuma ee u soo halgamay ANC aniga ku hadlaya magaca xusbiga mas'uuliyiinta halkan ka fadhida waxaan si gaar ah u soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta nadaf u madaxda hogaaminayo ee ka socda ururka xusbiga ANC waxaan ka wada hadalay oo ka sheekaysanay sidii ay labada dal xiriir wanaagsan u wada yeelan lahaayeen loo sii kordhin lahaa xiriirka labada xusbina ay u wada yeelan lahaayeen xiriir socdaalkan imika ay ku yimaadeen inaanu noqonin kii ugu dambeeyay xusbiga kulmiye cid ka tirsanina ay ANC ku soo boqoto dalka South Africa waxaana aad iyo aad uga wada hadalay inay kordhiyaan xiriirka labada dal waxay aad iyo aad maxaan ku dhahdayay ay u arkeen dalka Somaliland nidaamka dawladnimo ka jira nidaamka nabadgelyo ka jira barnaamijyada horumarka dhaqaale ka socda waxay soo mareen ilaa iyo berbera waxaan doonaynaa jecel lahay xiriirkuna inaanu sii wadno iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxa isaguna dhankiisa ka hadlay Alonso Loma oo kamid ahaa marti sharafta lagu maamusay casho sharaftan. My name is Ernest Ndlovu from Johannesburg, South Africa. We are really happy to be here, and we really thank the hospitality that we have been given. We are here as business people, and of course representing different business interests. We have had an opportunity to explore. magacaygu waa Alonso Loma waxaanu ka nimi caasimadda Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika aad ayaan ugu faraxsanahay inaanu halkan joogno waxaanu aad ugu mahad celinaynaa hanaanka wanaagsan ee naloo qaabilay waxaanu sahaminaynay fursadaha ganacsi ee halkan ka jira waxaan rajaynaynaa inaanu soo noqon doono ayuu yiri Alonso Loma.